bulsho kasta oo adduunka ka mid ah waxay ku taagan tahay tiirar muhiim ah oo qayb ka qaata nolosha, waxaana udubdhexaad u ah dhismaha iyo jiritaanka ummadeed. Daayarta oo ah xoogga ugu weyn ee haystaan bulshooyinka caalamku, daayar kasta waxay awood iyo aragti ku hegi kartaa cidda ay ka soo dhex baxayaan marka ay leeyihiin aqoon iyo cilmi waxbarasho oo fiican, waxaana ay waxbarashadu kabtaa aqoonta aasaaska ah ee shaqsiga qof ahaaneed. Somaliland marka la eego tayada waxbarasho, waxaynu ognahay inaanay lahayn awood iyo adeeg badan, balse waxaa jira higsi dhiirigeliya inay dhalinto bilaabaan dugsiyada waxbarashada. Waqti laga joogo muddo kooban, waxaan booqday deegaan ay guud ahaanba burburtay himiladii iyo hilaadii waxbarasho ee caruurta ku dhaqan halkaasi. Intii imika kulmiya u qabsay runtii iskuulkani dib uu soconayay, wax allaale saalkaa uu saaka maraya halka warti socon weya. Waxaa wax ka baran jiray 120 arday, waa hubaal 120 arday baa ka dhigan jiray iskuulka dhexe iyo iskuulka hoose. Saakana si muuqaalku leeyahay iyo sida uwegiya u aragtaan, taasoo ay weliba tahay magaaladu waxay aada iyo aada u taageersan tahay kulmiye xisbiga xukuumiga ah ee imika waddanka haysta ayay 99% weeyaan. Marka sidaa loo eego, waxqabad ahaanna halkaasi marsa. Marka xaaladdaas waxa weeye xaalad runtii indhaha laga qasan karaya maaha, in badanna waanu ka cabarnay. Tiro gaadhaysa 120 arday oo barbilo u ahayd barashada dugsiga aasaasiga ah ayaa guud ahaanba waayey hamigii ay lahaayeen, waxaana dumay goobtii iyo gurigii salka u ahaa waxbarashadooda. Muddo laga joogo ku dhowaad 1 sano ayuu dayac iyo burbur saameeyey dugsiga deegaanka Libaaxle oo qiyaas ahaantii 90 kilomitir dhinaca hawdka kaga beegan gobolka Tugdheer magaalada madaxdiisa Burco. Haddii la wareegtina wadawaata midabka ayaa muuqaal kale wataar ugu harsanayo aad arkiso deegaanka tuurada iyo suuriya. Si awgeed waxaan codsanayna wax laga qabto, wax degdeg waliba laga qabto, waayo muwaadad muwaadiniin aanu nahay, dad deegaan aanu nahay, dad Soomaaliyeed aanu nahay, xaq baan u leenahay wax nolo ka qabto. Wuxuu hooy u noqday xoolaha, waxaa ku dhex burburay qalabkii yaalay dugsigaasi, waxaa qarka u saaran inuu dumo dhismaha gidaarada, mana jirto cid ka jawaabtay baahida iyo dhibaatada waxbarasho la'aaneed ee haysata deegaankaasi. Oo wadankiisa ku yaala kuma qurux badna runtii, muwaadiniintana kuma qurux badna, xukuumad ahaana kuma qurux badna. Marka waxaan leenahay waa in wax laga qabto, waa in wax laga qabto. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.